حلبان عبد الرزاق ورس حلبان بدان ورسمه حلبان عبد الرزاق يا حلبان كلو كترسن غولها شعبك هي شي ديغان دورشودو اي تاي مغارد لاس عنود اي غوبل كسول ايا غودونكا غولها شعبك او غودبي موشين كدنا حالده لاس عنود ما دام الا ايميكا غولها شعبك اني سي ادق اوغا هادلين حالده مغارد لاس عنود اي غوبل كسول xilibanadan ayaa gudoonka golaha shacabka u gudbiyay mooshinka ku aadan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool taas halkaas oo ay ka socdaan dagaalo u dhaxaya ciidamada Soomaaliland shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee ka arooday dhibaatooyin ciidamada Soomaaliland ay ku hayeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool sida ay halka ka sheegeen hay'adaha xilibanada oo bannaanka kula hadlay warbaahinta ayaa si adag uga dhidhiyay dhacdooyinka naxdinta leh ee laga soo waaridayo deegaanada gobolka Sool gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood ee gobolka Sool halkaas oo wili ay ka soconayaan dagaal u dhaxaya ciidamada Soomaaliland iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaaladaasi mooshinkan ujeedadan u keenay waxay ahayd in baarlamaanka uu soo saaro qaraar lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed ee Laascaanood jooga ee midnimada Soomaaliya u dhimanaya loo dilayo loo dhaawacayo loo barakicinayo in uu soo saaro qaraar laga soo horjeedo xasuuqa lagu sameeyay duminta magaalada Laascaanood waan rajaynaynaa mooshinkaasi inuu soo bixi doono haddii aan xildhibaano guddiga ku jiray baa ka baxay oo uga baxay warqad ay soo saareen dareenka beelahooda markay arkeen inaanay geli karin guddigaas marka iyagay u taalaa inay midnimada Soomaaliya difaacaan iyo inay ka soo horjeestaan laakiin guddoomiyaha golaha shacabka waxaa laga rabaa guddigu maalintii hore qabtay hadday shaqayn waayeen inuu guddi kale qabto inuu qaraar baarlamaan soo saaro dad badan ayaa meesha ka qaxay marka ujeedada maanta mooshinkaygu wuxuu ahaa sidii arintan uu baarlamaanku qaraar uga qaadan lahaa oo looga hadli lahaa dadka qaxay iyo kuwa xasuuqa u geystay musabbixiba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arintan ka hadlay oo ayna ku mahadsan yihiin oo ay ugu horreeyaan nabadoonadii shalay ka soo saaray baaqa magaalada Hargeysa runtii waa bogaadinaynaa meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed qadiyadani waa qadiyad Soomaaliyeed waa ummad Soomaaliyeed oo doonaysa inay aragtideeda siyaasadeed soo bandhigto una sheegto inay yihiin ummad Soomaaliyeed iyo duqeynta waxa waaye aan loo meeldayin ee lagu xasuuqayo bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Laascaano xildhibaanadu waxay fursad u heleen inay dhageystaan sida waxa waaye arxandarada ah maamulka Soomaaliland waxa waaye u duqeynayo shacabka waxa way ku dhaqan magaalada Laascaanood dadka barakacay oo hay'adaha caalamku waxa way ay ka tarjumeen oo ay soo gudbiyeen in ilaa waxa way 120,000 in ka badan magaalada waxa way qaxeen duruufo adagna ay ku nool yihiin iyagoo waxa way baadiyaha iyo tuulooyinka waxa way magaalada ku hareereysan waxa way halka daadsan Itoobiya oo kaliya waxa la diiwaan gariyay inay 60,000 oo barakacayaal ay galeen xaaladdaas oo dhan waxay ka dhalatay shacab Soomaaliyeed yiri anagu inuu dalku kala go'o ma rabno anagu midnimaan rabna anagu waxaan rabnaa waxa waaye awalna Soomaaliyan ka tirsaneyn haddana Soomaaliyan ka tirsannahay shacabkaas waxa waaye Laascaano oo waagi horena u halgamay yaan dalkan suu xornimo u qaadana una midoobin ahaa ayaa maanta waxaa lagu colaadinayaa oo lagu leynayaa in waxa weeye ay midnimada waxa waaye ay doorteen dhinaca kale guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa isna arrinka ka aqbalay xilibanada isla markaana sheegay in mooshinka ay sidaa ku qaateen waxana uu carabka ku dhuftay in uu madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud la kulmi doono si arrinkani meel looga soo wada jeesto hal aragtina laga qaato xaaladda magaalada Laascaanood xilli madaxweynaha iyo sidoo kale gudoonkaba mar hore ay ka hadleen arrintani meeshaas inuu dhab yaal waan ognahay waana ka xunahay dagaal walaalo maalintay dhexdiis maraya meesha ka taagan waxaan rabnaa in yacni warbixin un laga maaragtay lanoo sheego wixii dhaba meesha ka jiro ayada oo maaragtay waxyaalo oo caadatii xasaasiyad kale laga ilaalinayo warbixin aad inay noo noqotaan rajaynayna kow asagaan ku bilaabanayna Cabdiqaadir Maxamed CBA xarunta golaha shacabka Fillaha Hargeysa magaalada Muqdisho.